Soomaali waxay maraysaa meel aad iyo aad looga xanuunsado, laga damqado, oo aad iyo aad maaragtay u hoosaysay maraysaa. Sababtuna waxa weeye khilaafaadka ama dowladda ha noqoto ama qabaa'ilka ha noqoto ama maxay ahaytoy siyaasiyiinta ha noqoto, aan qofna aanu ixtiraamaynin dastuurkii dalka. Dastuurka qodobkiisa koowaad wuxuu caddaynayaa inay Soomaaliya tahay dal xora oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan oo maaragtay ah qof iyo cod. Waa qodobka koowaad ee dastuurka. Waa la diiday muddo dheer, ayaa 4x5 lagu shaqaynayay. Anigu personally in badan baa ka hadlay Soomaaliya haddaan laga saarin nidaamkaas inay baaba'ayso, waana runtii halkii bay maraysaa. Maanta qabaa'ilkii bay ka tagtay, walaalihii bay ka tagtay, jifooyinkii, cid kastaa dagaalamaysa hadda. Marka waxa weeye systemkaasaa kharibay, laakiin Soomaaliya waa dal maasha allah qani ah, meel istraatiijiga ku yaala. Xataa dadku dad badan maaha oo maaragtay sidaa Itoobiya 100 milyan iyo dheeraad ah, waa 12 milyan. Janna lagu noolaan lahaa haddii saani loogu qorsheeyo oo saani loogu taliyo oo sharciga la ixtiraamo. Marka Soomaaliya halkaasay maraysaa, insha allahna way ka baxaysaa. Musharax madaxweyne ayaa tahay muddo fara badan axzaabta usoo oleynaysay, xisbi dhan oo weynaad madax ka ahayd, sidoo kale axzaab isku tagto oo 9 kor dhaafaysa madax ka ahayd, bal kuwaad xaggee marayeen hamiga kaas laga qaban muxuu ahaa? Si aad la socoto, 2000 waxaa lagu heshiiyey in 4 sano qura 4x5 lagu dhaqo waddanka. Waanay ahayd waqtigaas in dadka laysugu soo jiijiido oo laysku keeno oo qabaailka kala cabanaya dadka iswada dilaya civil war-kii in maaragtay bal xoogaa. Laakiin waxay ahayd 4 sano qura. Markii ay 4 sano dhammaatay, waxaa la gaaray waqtigii laga dhigi lahaa xisaabta. Axsaabtii baa la diyaariyey 2015-kii. Sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka ay Xaliima Yare madax u tahay baa la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey. Waqtigaa ilaa maanta 2022 aan marayno, mar walba markii waqtiga doorashada gaadho waa la diidayey. Waxaa diidayey ama dad shisheeye ah oo ku talinaya maydaan gaarin ama siyaasiyiin baa diidaysay. Laakiin aan marnaba aragti fog ka lahayn muxuu dhibaatadu dalka ku haya nidaamkani muxuu yahay. Marka xisaabtii in badan baanu kasoo shaqaynay, sanadaanu dhisaynay, dowlad gobollada waanu ka wada furanay dhowr iyo aniga xisbiga iyagoo kale. Waxaa la yidhi 9 xafiis fura, 8 baanu furnay gobollada ah. Waa in 18 gobol ee waddanka 9 ka mida laga furo. 12,200 oo qof ayaan diiwaan gelina, waa qasab in 12,000 oo qof la diiwaan geliyo si aad xisbi rasmi u noqoto. Intaasaa kurooyin iyo shaqaale iyo volunteers iyo kharash nagu socday, hal mar baa la diiday haddana. Marka waa nasiib darro, laakiin weli xisbiyadii waa dhisay, waana taagan yihiin, dadkana waa standby. Insha allah markaana u dambaysa doorasho dadban si looga baxo dagaal iyo dhibaato.